السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دغيستي أشهد قيمة يقدرين تمضر نقل السعودة إذا عد FBC كسود وادا برنامج غارون كويغينا وحقبتك مامولكا دقمدا الشيني لدنا عيدا هرومركا نبت قليا دي مامولكا صوبا لغا قبتي وحانا كوريساني قدوميها دقمدا سي مدن إبراهيم روبلي وقودهان كوربحنا يا حالة دقودة دقمدا دينا عوح براشادة عافمات كي يبيرها اي برنامش كي ناسي لسعود هبون ايان ماركا لغا ريبو تمن دكسيو اي بي او دروفة جرا او قود او حران عداي تهي عبارو عداي تهي عداي دي يو قويشش كي ودر ايان حوليه اي ودر ايان ان بادن ان وعي جلين فرا بادن كاسي نو إلا ايبكا سورتا قليلا يهل دكسي سو سادحو او اي لسا كويال او روباب كي كل اي داي اي ساميين او دكسي سودو دنابا ay dibaato la soo darastay inta markii laga reebo 43 dugsi ee kala kulli way shaqeynayaan sababaha ama caqabadaha xaaladda dugsiyada waxbarashada way xun yihiin kulli way intii mi kan sheegayay diiwaangelinta ardayda 2016ka iyaduna kulli oo class iyadoo laga bilaabayo ilaa dugsi sare laga gaarayo qorsheyn qorsheysna waxay 12,200 arday in la diiwaangeliyo waxaan noo fulay 8,259 in la diiwaangeliyo oo 82% ah قرشها شقالة سين تبرياش الدوكسية دوح برشة دقمة ده كل يدنا واحد كسو بلام بدون تا ABA TTI إلا ما تقعنا شهادة ماستر كا ركسنا ندي لبذا كون إيو شن سندى لبذا كون اللي حتوان كقرشة إنه دقنا أي وحوها إن لسوي شقالة سيو كوب يصد المعلمين ركوا واحد نوف ولي شن يتوان معلمين إن لسوي شقالة سيو أو برياش عصبة waxbarashada dugsiyada kala duwan wax ka qabtaan lagu talagalay weeyaa marka agabyada kala duwan ay kulli la qaybiyay qorshuhu wuxuu ahaa 12,300 agab in la qaybiyo oo isugu jira dugsiyada oo klaaska ilaa ka waxbarashada ilaa dugsiga sare marka waxa noo fulay 12,300 agab in loo qaybiyo dugsiga saddexe ka hoyga aqoonta dugsiga sare saddexda marka dugsiga loo kala qaybiyay xaaladda blog garantiga ama dugsiyada waxaanu ka caawinaynaa ee loo yaqaan stationery-ga afar dugsi oo qorsho ahaa waa dugsiyadan sare weeyaan marka miisaaniyada noo qorsheysnayd 576 kun bay ahayd miisaaniyada sida u dhinay dugsiyada waa la gashay saad la socotaan sanadka bilowgiisina waxaanu qabnaa shir weyn waxbarashada oo lagu abaabulayay ardayda sidii waxbarashada loo keenay lahaa loo diiwaangelin lahaa kuwa cusub kuwii horaan waxbarashada ay u bilaabi lahaayeen rada marka si fiican biyaduna nagu qabsantay waxaanu macaawimo kala ka helnay shirkada la dhaho shirkada tele la dhaho iyadana waxaan ku helnay agabyo kala duwan oo xiliyashii diiwaangelinta ardayda oo noo qaybin agab kala duwan dugsiyada oo saddexe ee Sheikh Xirsa Muuse gashida kulka marka la qaybiyo waxa ku ka ah tamaashiirta 32 kartoona oo 60 dugsi loo qaybiyay daaqda marka buugtana waxaynu ka helnay Ethiopian Telecom 226 darsan oo buug bay ahayd marka dugsiyadan siina waxa u badnaa dugsigana Sheikh Xirsa Muuse waxaan soo raacinay dugsiyadan Jeedani iyo Marmarsa dugsiyadan kulli inuu leenahay inta u badan waxa ka baxa waangay kala duwan marka bilowgi abaabulka markaynu galeyna anagu shacabka adeegsanayna waxaan xoog saarnay inaan waangayga ka jarno aan nadiifino dugsiyada nadiif ah ardayda wax ku baran karaan inaan sameyno meelaha dadku ay geli kari waayaan inaan u kareyn cagaf dabiidintan ay gasho la soo nadiifiyo sida imika qabala marmarso kala kamida meel aan u kareynay meelii xoogga shacabku wax laga qabtay waxa kamida xarkaalay meete baraaq iyo kalbayt fasalada lixaadka sideedaadka 12aadka waa fasalada shahaadiga imtixaanka qaadanaya saad la socotaan waxbarashadu intu dambeysa waxaa lagu qaadanay imtixaanka shahaadiga fasalka 10aadka iyo fasalka 8aad iyo fasalka 12aad buu ahaa hadda curriculum-kii waa la bedelay koow waxaa la sameeyay fasalka 12aadkii ee awl aan imtixaankiisa ku qaadi jirnay caasimadeena Shindile in jaamacadaha loo gudbiyo si qashkii loo yareeyo taasina kulli sanadkii 3aadna numar aanan marayn fasalada ma taqaanay 8aadka iyo 6aadka kulli sideedaadkii qorshuhu waxa uu ahaan jiray in lagu qaato
دوكسي والبا ماشي وكل سنة قبلي وكل سنة لقوا قاطعه لكن سنة كنا نقول ديجان كأنه مسؤولية ده وقاضي فحل السمية حرنت الدقمة ده إن تحاك على لقوا قاطه مركب قبلي أشي إن إلا كوبي تون دوكسي وعن سكو سكو هذا لان كنا شين لان كنا امتحان كنا هالكنا كوا قاطين ولو ترد الله بهنا أي وحكر الناين وظروف الجرا أوجد أو إيمان وين قاركون ناي نقضين بدد لقي يدهدو وحن القاضي يا أيضا هم بان اللي قاضي أو قلبيت كن اللي جيني يا ما دام حل قان أيضا كم اللي شيء حل قان سوح لنا يا هي ولا عبد والد ذي كجلن ما لا وسيد رمرك وحي هي تحرك علي ماتة ومقاري دي بقدر ناي أردني اللي دي بلو أن لو سوهلي marka imtixaanka fasalka 8aad kuna si fiican buu inoo qabsoomay oo imtixaankii oo wax dhib iyo dhibaato ay ka dhicin baa imtixaankii la maray ee kila bitoonad ku kulli isagu noo soo socdaa ee lixaadkana kulli isagana oo noo soo socdaa markaas marka kabis ee tutorial class wax la yiraahdo ayaa la siiyay ee fasalada lixaadka iyo 8aadka ilaa 16 bar ayaan u qabanay oo waxbarashadii ka kabaya si imtixaanadka ay u noqdaan kuwa natiijo fiican keena كلي وحبرشدة سجود وأساس وين عقبها لكن حق وحبرشدة كتاجن هو قال أنت مركا أولها أرض يجوا خاص ودعدي ويا مركا سالين هاي وحبرشدة سيدة بواحد هاي مت أن لا قبوا باهي لا قبيه هاي جرته ودتكو أي مالو دانتان وحبرشدة إني ولا بحافد دي سمرك لو كان واحد عي إن دتك وحبرشدة سيف عن ويم الله هنا أرضي دي وحبرشدة إني سيف عن ودكتان وإلا السعودان ومعلنك في عيني كيف يديستان وأرضي دحدة ذي كلف يديستو أرنتها وين لونت طب قال إيه تأكلين ما كوسا مني وحن صار إن فصلين اللي بيتوناتك أو وهي هذا هل كان أتكو قرتي بأن لسه عمر ومسك حدود الملك لا يكون مقنته رك كل اللي كده ولد هام وحيد ذا نكسر من كري نواصا مني لكن قال أنت أرضي دين ذا شاهد أدب يوم مقنته هاي وحكله ماشي كم مقن والددي ذات كان دبس عيني أرضي ذا يا قال أنت وين كلها إيه بالوحبر شيء موت تجي محو صادق تقولني إذا لفتيكي ماشي كما قنطاي مركا تانا إنا كل حل دمانو ساولا سعودان لنا عكر مركي لقد دقو شعب كي أرضي صدري ماذا موتيهين إن لقا ورحيو أرضي غاني محو صور ديكتاي حالة دي سوسيمة كسو كنتين لغا دوال لغا مارمان ويان نيكا فصل كلا بيتمنات ديكتا وينو أرضي دا حافل دا جوكتي إيه فصلا دا سغالات كا طوانات كا سيديدات كا وينو فايدة يا وينو أسايمان تيغارو شاقي غارو لو ديبو اللو عرانا يو ورهبلو شقوين كا كفل نوين لدهو والا غا مارمان لكن وحوال بحدي اللو عرقين اسكا عادت هاي oo soo galay toban digana iyo ku mashquulsan yahay bajajir oo loo iibiyay haduu ku mashquulsan yahay tahriib la baxayna wax sax ah tahay haduu ku mashquulsan yahay in meelaha la iska fariisto la sheekeyo haduu caadi u arko oo anaguna ku raacno waxbarashada marka tiyadeed waxa la hadli doonay ka dhigantay waalidkii ardaygii ba la haray sida daraadeedna arta xilmanadu xuggan la soo raan waan xujin lahayn waxbarasho marka intaas aan kaga gudbi xafiiska caafimaadka markaan galo shaqooyinka kulli xafiiska caafimaadka markaynu eegno xarumaynu leenahay inta dhamaantood way shaqeeyaan 4 tier center iyo 16 kale isboostiba way shaqeeyaan dawooyinka loo baahnaa waanu iibino loo geeyay 6 bilood ba hal mar baa loo iibshaa marka laba jeer baan u kala iibinay xarumina marka dawooyinka weyn loo yaleen inta marka waxa barbar socda mashruuci ma taqaanay caymiska caafimaadka oo inuu noqonay degmooyinka ku fiican habka loo dhaqan gelinayo haasina kulli waxay ka imatay bulshadeena oo dadaal badan la galnay waxyi gelin far badan inuu siinay in ay ka soo baxaan lacag loo baahnaa inay keenan inay kaarkii yar loo baahnaa inay qaataan inaan xoog u saarno barnaamijkii inaan u daafarno oo nu sameeyno qabdismeedkii loogu talagalay barnaamijkiina sidii baa lagu furayo hadda caymiska caafimaadka bulshada marka qabala uu adeegaa ay ka dhigan tahay marka kulli wax iska jira qaab dhismeed ka dhisan health center-ada jira oo leh kaashirkii xisaabiyihi iyo COD haysta matqana health center-ka account baa u furan lacagta marka guud account bay ku soo dhacday lacag kulli ilaa 3 milyan iyo xogaa baynu hayna maalin dhaweeyteen intaynu fariisannay waxaan isla garanay in 4 health center ba in lacag oo loo sii daayo kulli xildhibaanada qaar oo gudiga nagalamida waxa ku jirto hooyo Fatuma nagula jirtay ahayd waanu dhaadhicinay dawooyinkoogina waa loo dalbay xarumaas markay centrada dawooyinka soo iibiyaan iyaguna health postiyasha ay dawadu soo dhaadhicinayaan marka sidaas marka bulshada in hoosta joogtay ay haysatay amaanood diwaan gashanayd caymiska caafimaadka iyaduna saa uga faa'iideysanaysa mashruucaasina marka si fiican bin noo socda talaaladii kala duwanaa ee loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka iyaduna kuwa shidoodi xarumaha health postiyasha uga socda weeyaan
intan dambe waxaan lagu soo yarbeeray xanuun la dhaho jadeeco oo lagu sheegay qablay xarkaalay waynu baarnay hal qof oo waxaanu ka helnay jadeecadaas iyo hal qof oo kale oo xanuunka magciiba abukaro qixi baartan markaan ku sameeyay hal jadeeca iyo hal qixiya kul isaguna talaalka in lala socdo oo la qaato maadaama uu baahan yahay waxaanu xujineynaa talaalkii uu sii xujino fatahaadarkan xaaladda caafimaadka ku sugan tahay xarkaalay iyo meetaba mid aad u fiican weeyaan marka xaaladda caafimaadkana si guud kulley intaasaan ku soo koobay lacagta guud ee maalinta caymiska caafimaadka caafimaadka waan ansixinay 940,000 bayt marka xarunta caafimaadka shinni waxaan ansixinay 410,000 harawe waxaan ansixinay 440,000 milla waxaan ansixinay 420,000 meesana waxaan ansixinay 270,000 marka laga yaabo xildhibaanada qaarkood oo ka socday imika meel qabalashaan sheegayno inay u kuur galeen meelaha qaar inay wax ka hirgeleen meelaha qaar inay wax ka hirgelin baa dhici karta imika meelaha si fiican wax uga hirgelen waxa kow ka shinay leh iyadoo waxay way fushay dawadiina marka processka inagu jirtaan qabaa oo soo gaarayso meelaha laakiin ay u hirgelin waxaa ka mid ah harawe harawe waxaa loo baahan yahay xisaabiyihii iyo kaashoori baa loo baahan yahay marka xubnaha hadda koor aan ku meelaynay inay shaqada ka tageen baan isla aqoonsanay marka xubno cusub baa dib loo process galeynaya marka xafiiska caafimaadka deegaanka ka soo dhamaan doontaa marka annagu waxaan isla qaadanay xarunta caafimaadka shinniile in iyagu codsiga intuu ka yimaado dawooyinkii wixii in xarunta caafimaadka shinniile aan lagu soo shubo noo soo iibsay intay yiraahdeen inay xarunta caafimaadka shinniile lacagta lagu soo shubo iyaduna dawadii loo baahnaa u soo iibiso dibadda dawadii ay u dhaadhiciso qorshahaasaan marka u dambeysaan isla qaadanay si guud dadkii in adeegii la gaarsiiyo maadaama ay muhiim ay tahay lacagna agta la faa'iido badan ay lahayn mashruucaasina kulley habsami socodkaasaan kulley lacagta u kala jijibinay sidaasna lacaga waan ugu sii deynay kulley xafiiska caafimaadka caqabadaha yar jira markaan dul istaago shaad la socotaan waxaanu lahayn saddexdii ambulaas mid waa tiin galbeedka ku rugmatay waxaynu gelinay geerash baan gelinay hadda gabagabu taagan yahay inuu soo baxo mijaanidana marka hore xafiiska caafimaadka ayd waa naga daboolaya deegaanka way suurtagal weyday mijaanidii dheerigeennu haysanay baa markaa ka daboolnay marka maalmahan hadduu la yidhaah soo bixidana isagu adeegu bixinay kii kale ee mataqaanaayay yarka bahdoon u waday ee ku qornaa shinniile waxaan u jeedaa aagan xarkaalay meete isaguna galbeed ku jiraa oo mid galbeedka ka shaqaynaya weeyaan kii kulley aagan millaaha isagu cilad weyn baa aad u gaadho waa kii waagii gadoomay dadna way ku dhinteen marka xaaladiis isagu xaalad culus buu ku jiraa waxbaan laga qaban karin marka isaga waxaan u diiwaangelinay xafiiska maaliyadda ee deegaanka inuu noqdo kuwa mataqaanaayay dib loo xaraashka loo gelin doono waxa halkaa noo barbar socda mashruucii la waranayay SDH mashruuc la dhahay jira waa xagga caafimaadka la shaqeeya inuu noo keeni doono laba ambalaas oo cusub adduwa la yidhaaho maalmahan dhow labada ambalaas kulley hal baan ku leenahay ka degmaan inkastoo labadaba annagu aanu lahayn laakiin mid ka mid a waxaynu siin doonaa hospitaalka nagu yaalla shinniile oo wax ambalaas aan haysan ayaan siin doonaa midka kalena wuxuu noqon doonaa kulley mid aagga dhibaatadu ay ka jirto baahida caafimaadka wax badan ka qabta ayuu noqon doonaa marka intaasna kulley waxaan ku dhaafay xafiiska caafimaadka waxaan toos u gudageli doonaa waxqabadka xafiiska dhinaca beeraha beeraha kulley ma sii badinayo saad la socotaan waxaa jira mashruucii loogu talagalay dalagii daryeel oo kulley qorshaynu qaadanay 5,200 oo hektaar ahaa markaasna miisaaniyadka 2016 qorshaynu dhiganay inaynu fulino waxa weeye 4,900 qatakaadarkan waxay noo fulay 4,400 hektaar in aynu wax soo saar farabadan kala duwan aan ka soo saarno hadday tahay basal hadday tahay liin hadday tahay babay qudaartii kala duwaniyada iskugu dhex jirta weeyaan xafiiska beeruhu markaa isagu wuxuu xoogga saaray in abuurka xulka isagana loo qaybiyo beeraleyda marka qorshuhu waa 130 kintaal in la qaybiyo 130-kiiba beeraleyda waanu gaarsiinay isla sidoo kale waxaa jira haddana dad xagga qudaarta un isaguna qorshuhu wuxuu ahaa 60 kg in la qaybiyo 15 kg baa la qaybiyey marka beeraleyda kulleynu lahayn waxyaalay u baahnaayeen kashigii in loo qaybiyo oo iskugu jira kani qudaarta iyo kani kale dalagyada furileyda
فريليد لو يقان انت بكل وين لوغارسيني موقعنا كلي بكل حجران كل حالكم واتراد حرف الله ياش لو تلقى لي انت مركي اللي جاي ما دو قوشيسك كل كفاية دي سنة برنامج كبي اس ام بي ولا وطن يفر كون سغال بقل سغاشين كوقف يقول نسيدو دي بيقو فايدي استان لعقانا كل سيدي دي بلو غارسيا حالات دا اديجي دا بيره مركي انو ايقو حرونتا توبرادا بيرلي دا مركي انو ايقنو وحنو لينا هاي افر بان لينا هاي لبع شقيسا لبع شقيسو شقالا كل انو لينا هاي وصدح الاتن صدح الاتن كوو شقيان ورابك يرير والليحي طبان وحن نو شقيسا طبان لحنا ما شقيسو أغفيادا إنو لينا هاي وصدح ويان وحن شقيسا هل لبع ما شقيسو دا يحتر بيوم باهيين أناو كوو هذا ayaa kullay horumarinta beeraha xugo saarna xaga fidinta beeraha markay ino eegno tirada beerileyda ka faa'iideysta fidinta beeraha qorsho waxa 315 qoys bay noqonaysa waxaan loo fulay gudahaana khiyarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagala socday daacadda FBC waxaan intaa ku saaf meereynaa barnaamijkeena gaarka ah ee ku saabsan hawlaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ee laga qabtay degmada Shiniile سلامر كاسينا نوكو ورئيسين إن قدومية الدقمة داسي شيني لي مدن إبراهيم روبلي إنتا سينو جوغو إبا أود دلادو إنو أقلاد إنتان برنامج كان ملا مدى كو كل مدونو وحسن عبدو إذن كو دافي يصيدا سيوامانا الله